اوكي اسحبتوا على تسوق دبعتن شانل كي بيج كاب دولار نص جاي وحاربنا هنا زمانه فيسبوك بوست قاب كيلو سميه تسالة مستر كاربا وحكو وجرا سبر كانو كلا ربعنا بوست كو سميه وكو يا لامانو بوست ايا كنو فنيسا بوست ايا كنو فني اضونو ميشا وحكا داوانين ميشا وانا اوتوماتيك وهاتا اوكي كروت meesha ana isku furina deekal cirado cirado ku keenay sideeda ka aad ofkas ka aad meeshana ka hadla ha furan korowad meeshan waa inay smart ay ku dooranta smart audience waa in dadka edit aadada 18 ilaa 26 target waa ka marmata daartu wasaara karta adey kugu xirinta ama create new daartu samayn karta dardu hadhay karta 18 ila 90 dadka ay la tuso hadaa waxaan dhamrabin waa ka socayaysa sababtoo ah audience-gaaga waa dooratade asaw si automatic u tooranayo korowad lacagta boost greenness ma hayta inta gashanay hadoo hal iyo hala gelinay maalmahana isku facay hadii kale no balance ku dhaa error mujeedido error total budget timo error ku soo saara mar qaybtan hadda hal dhahdo qaybtan waxa laga rabaa idana ina hal dhaaro sida xisaabtu isku saxmato hadda wax error ah kama muuqdo budgetkayga error kama muuqdo marka shaqada aasan u dhameys intee lagu post gareynaa waa marka waa Facebook iyo Instagram hol kala maqabaneys kadibna post ayaa ku dhufanaysa post ayaa ku dhufanay abaara sugee وقت اكت مجد كرييتين ادس كرييتين ادس وقت واك فيو ان فيو وقت مركز ساعه لغا بلاو ادس كهوده سارنت وا فيسبوك بوست قاب كلو سمي وا ماستر كارك قاب كاس ايا لوو سمي هدي فيسبوك غا او كوغو خران يحي هدا دا واخ كبدلينين سيده كو دافيس سيف جنج سانه واخ بما كو تاوانين زيد اسكاغا داف كسعو اوكي لو مالنو ايغا ديغاني ما سيف جانجس ادي هادين كان نقعاني لو مالين بوست جان او دارتو حدي كرتا ديس بوست دليت ده ايغا تور قيبتانو دليت هوسو او سو قرا هوسو او سو قرا فاتورته waa turtuux boost ee meelada delete boost hore ka naqta waa intee hayeesiinta kugu bilaaban shaqada waxaan dhaanay qaybtan ina oo $10 hal dollar ina gashano hal dollar aan gashano $1 aan gashayna qaybtan kale 5 maalin waxaan ka dhigaynaa inaan dhaano hal maalin ayay wax kale uma baahna marka wax kale aan ka bedelays ma jiraade kiniya automatic audience oo ina smart audience ku taabis wax kale laga bedelay ma jiro boostiga kadibna boost now okay hawada noo saaray marka wax kale kama rabno oo okay $1 oo hal maalin ah bisan karabna safe changes has ku dhayn marka hadaar du boost ina ka naqatana waa kana wajinda didn't mean to do this maana hadaar delay da ka dhahanay okay boostiga saaca laga bilaabo hawada saaranya waxa laga arki doona Facebook iyo Instagram qof walba isticmaalo ayaa arki doono sida ay amaana la isma dhaafno assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh